calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaaji wasiirka amniga oo ku beel ah madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa cunuqabteen xoogan saaray madaxdaasi kana saaray garoonka diyaaradaha aadan cadde isla markaasina in aysan la soo gali karin ilaalada gaarka ahi ee hubaysan wasaaradda amniga dowladda soomaaliya ayaa soo saartay amar ku wajahan musharaxiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka kadib markii la joojiyey in hub lala galo gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde amarkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaan hub lala geli karin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu shaaciyey in go'aankani uusan saameyn doonin madaxda sare ee dalka sida madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka roble go'aankan ayaa waxaa u muuqda mid ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka oo iyagu marka ay ka duulayaan garoonka lala galo ilaalo hubaysan kuwaasi oo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaaf doorashada islamarkaasina ismariwaa xooggan oo ka dhex jiro wasaaraddu marnaba si guud uma mamnuucin hubka lala galaya garoonka iyada oo go'aankaasi uusan hor istaagaynin ilaalada hubaysan ee madaxda sare ee dalka la galaan gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxaa soo dhaweynaya ciidamo u gaar ahi ama sagootin jiray markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha muqdisho balse laga bilaabo maanta suuragal ma noqon doonto musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo madaxdii horeba waxaa soo dhaweyn jiray ciidamo u gaar ahi ama sagootin jiray markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha muqdisho balse laga bilaabo maanta suuragal ma noqon doonto maadaama ay amar ka dhan ahay soo saartay wasaaradda amniga islamarkaasina sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ilaalada khaaska ahi ee bistoolada wato in laga reebi doono garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa ah kan ugu mashquulka badan dalka iyada oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamo isku dhaf ahi oo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo ciidamada amisom go'aankan ayaa ugu sii dari kara xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka iyada oo ku soo aadaysa xilli ay xaaladda cakiran tahay oo ka dhalatay hannaanka doorashada ay ka taagan tahay dalka islamarkaasina ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay mana jirto wax war ahi oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo hore dowladda ugu eedeeyey inay beeg si gaar ah ku hayso islamarkaasina cunuqabateyn ay saartay dadka ayaga taageersan ee ku sugan gudaha muqdisho dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo booqasho ku tagay xerada ciidamada maraykanka ee belidoogle ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa goor dhow oo maanta booqasho ku gaaray xerada ciidanka maraykanka ee ku taala deegaanka belidoogle ee gobolka shabeellada hoose ee koonfurta soomaaliya roble oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan ayaa u kuurgalay howlgallada ciidamada danab iyo kuwa maraykanka ee saldhigoodu yahay halkaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay xerada waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada maraykanka ee ku sugan halkaasi iyo kuwa danab isaga oo kala hadli doona dagaalada ka dhanka ahay al-shabaab ee koonfurta dalka soomaaliya waxaa kale oo kiimayn doonaa roble xerada belidoogle oo tababaro gaar ahi lagu siiyo ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee booqashada ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda maraykanka ay qorshaynayso in dhowaan ciidamadeeda ay kala baxdo inta u dambaysay gudaha soomaaliya waxaana go'aankaasi horey ugu dhawaaqay madaxweynaha laga guulaystay ee Donald Trump dhinaca kale afhayeen cusub oo loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle gudoomiye Jayti ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi isaga oo kula dardaarmay in shaqadiisa oo si wanaagsan u gudo ninka la doortay ayaa hore waxa uu ahaa jiray gudoomiyaha degmada Maxaas afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi isaga oo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u gudan doona ayaa mar hore u soo noqday gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka dhaliilsan maamulka cusub ee Hirshabeelle hase yeeshee haatan uu ka mid noqday maamulka magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli caasimada gobolkaas ee beledweyne ay ka dhacayaan bannaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed oo soo bandhigay fashilka filla soomaaliya islamarkaasina si xasaasiya uga hadlay shirkii xiritaanka garowe
مدحويني هوري الدولة دوك ميلقار كأيد الصومالي الشيخ شريف شيخ أحمد أيا كهد لي حالة السياسة دي دل كوجيرو وحاو الشريف كوكو إيد إيه مدح دويدا في الصومالي إني كوفا شلنت وحيا به اللي في لي إني خبطو إسلام مركاسيني وحاو يري صدن كي سنة لصور نافا دي أنك سوقادة أمبا سنة دي لصور نافا يهوب أد وفربدان أيا الدولة دي فدرالك الصومالي اللي سيني إلا إمي كان ميل أي كبحين لم أغو أسا أهاتي أمنيكي فرح أيو كسيب حي سيكستباها أهاتي سيدو أوكال أحمد مدوب أيا هوري وشيغي إن هوب كي لوغو تلقلي دولة federaalka Soomaaliya ama ciidamada qaranka lagu arkayay ururka al-shabaab oo ku dagaalamaya Shariifka ayaa sheegay inay markasta dawladda waqti gelisay inay qanciso kuwa ay isku siyaasada ahaayeen kaliya ayuu yiri hawshooda inta ayay ahayd arimaha doorashooyinka iyo amniga uu sheegay Sheikh Shariif in dawladda hadda dalka ka arimisa ay ku fashilantay inay wax ka qabato isla markaasina gabi ahaanba 4 sano ay noqotay mid qasaare ah hadalkani ayuu ka jeediyay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed gabagabadii shirkii garowe lagu soo afjaray uga socday maalmaha mucaaradka iyo muhaafadka ayadoo shirkaasi ay soo qaban qaabiyeen mahadka Heritage Si kastaba ha ahaatee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa gabi ahaanba sheegay in madaxweyne farmaajo uu fashilmay. Dhinaca kale muddo dheer kadib guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xilkii laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow 2014 ilaa hadda xilkaasi hayay waxaana u dhiibay Xasan Sheikh Maxamuud. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada inuu noqdo gaashaanle sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Lama sheegin sababta xilka looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow oo muddo dheer xilkaasi hayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada Maxamuud Axmed Dalab ayaa horey u soo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Saciid isagoo horeyna uga soo shaqeeyay maxkamaddii badbaadada dalka ka jirtay xilligii dowladii kacaanka sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha taliska ciidamada booliska Soomaaliya si kastaba ha ahaatee wasiirkani ayaa kol hore mar uu ka qayb galay magaalada Muqdisho dood ka socotay ayaa waxa uu yiri dadka markasta yiraahdo magaalada Muqdisho dad gooni ayaa iskala ama maamul ayuu u baahan tahay waa dad reer beediyaal ah ayuu yiri isla markaasina Muhyiddiin Darba Weyne ayaa dharbaaxi tagay wasiirkan ama guddoomiyahan iminka la magacaabay isla markaasina halkaasi si dirqiya kaga badbaaday in la garaaco. Ugu dambeyntii asigoo dhahaya hay dharbaaxin ayuu ka degay meeshii doodda ka socotay ninka iminka loo magacaabay jagada. Dhinaca kale guddoomiye Mursal oo lahjad adag kula hadlay siyaasiyiinta waaweyn xilli doorashada ay gabi ahaanteedba baaqatay. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo soo xiray shirkii madasha aragti wadaaga ee ka socday Garowe ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in la howl geliyo oo la siiyo fursado hoggaamineed si dalka uu u gaaro horumar dhinac kasta leh ayuu yiri sida aad la socotaan shacabka Soomaaliyeed 70% waxa ay da'dooda ka yar tahay 30 sano haddii aan rabno in waddankaanu uu horumar dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo amni ahaanba waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ilgaar ah lagu fiiriyaa lana howlgeliyaa ayuu yiri guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya guddoomiyaha mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka wuxuu xusay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada looga fadhiyo inay dalka ka hirgeliyaan nidaam doorasho isla markaasina lagu qanacsan yahay si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa gabi ahaanba halkaasi kusoo gabagaboobay dhinaca kale saacado badan kadib dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii lala beegsaday injineerada Turkiga ee magaalada Muqdisho shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay kana tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxii lala beegsaday muwaadiniinta Soomaali iyo Turki ahi oo ka shaqeynayay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho afgooye qaraxa oo ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa shalay barqadii waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac bal leh afhayeenka xukuumadda Soomaaliya cusub Maxamed Ibraahim Macallimu ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidka muhiimka ah isagoo shacabka ugu baaqay in ay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada nabadda iyo horumarka diidan dowladda Turkiga oo dhankeeda ka hadashay qaraxaasi ayaa sheegtay inay ku dhinteen 4 ruux oo ku jiro muwaadin Turkish ah sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4 Turkish ah sida hore u sheegeen Turkiga si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dambe ka soo hadashay